gurigii intuu soo galay oo dhexda istaagay oo wuxuu yidhi dadka deganow jinka deganow gurigan iga raalli ahaada. subxaan allah, waa qaldanahee yaa iga raalli ahaada, waa idinku jisaareye iga raalli ahaada. weligiin waxba igama aadan halaynina, dhib ma aada ii geysanina, laakiin anigaa jisaare noqday oo idinka guuray oo idinka tegay. marka intaasoo dhibaato inta soo mari tii ugu xumeyd haddaa ugu jiraa, marka igaba raalli ahaada. intuu orday oo balakoonkii furnay waa dabaq gurigii intuu iska tuuray dhulku ku dhacay oo dhintay. subxaan allah. bal qisadan bilowgeed dhammaadkeedan dhegeysanay okay insha allah. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. maanta qisada aan idiin wado waxay tahay acuudu billahi min shaytaan rajiim. guri jin degan yahay iyo nin gatay iyo dhibaatada soo gaartay. qisada saanay ku bilaabtay. wiilkan wuxuu raadinayaa guri uu ku guursado. bartu waa nin caruus yani cariiska sidiisaba wuxuu u baahan yahay guri ijaar ha ahaado ko u beecsadaada, laakiin ninkan wuxuu rabaa guri asaga uu gato, baartimeenta uu gato, dabaq dhan baartimeen ku gato rabaa. wuu raadiyaa guri walba markuu raasho lacagta uu wato iyo guriga qiimihiis ma laha, lacagtiisa yar guriga qaali ah. soo guriga u raadinaa marka dambe ayaa wuxuu helay baartimeenti lacagti uu wato alxamdulilah kuwa filanbo raqiis ah. markii oo gurigan uu weydiiyey dadkii xaafadii meesha deganaa xalid gurigan beec waa runtaa waa, laakiin gurigan sidiisa baa lahay qoomkii deganaa ummadii deganeedba nolol uguma soo bixinaa leh. gurigan waa guri jin degan yahay. acuudu billahi min ashaytaan rajiim. marka gurigan waxaan ku dhihi laheen nasaaxadaan ku siino oo ku nasteexeen iska dah faraha ka qaad. ninkan wuxuu yiri gurigan faraha ka qaad ma soconaysee, guriga u baahan tahay lacagtaada iyo gurigan waa isleeyihiin maxaa leh. waa soo baxay reerkii gabadha dhaleen u yimid. wuxuu yiri gabadhii u sheegay wuxuu gurigaasaan soo arkay inaan gadaa rabaa. reerkii waxay dhaheen dabcan guriga inaan aragnaa rabnaa. gurigii markay yimideen waxaa loo sheegay dariskii iyo wixii deganaa dhinacyada kulli gurigan inay qoom ku dhammaadeen, dadka deganaay dhanba ay kuwada dhinteen, hal qofood laga soo bixi waayo. maxaa yeelay gurigan waa guri jin ku nool yahay oo degan yahay, qof degi karto male. dibay usoo noqdeen reerkii gabadh dhaleen. waxay dhaheen gabadheena gurigaas lama dejinaayo walaalow, qofka aragtid geyso aday ku taala. wuxuu yiri gabadhii wuxuu dhahay walaalay gurigan waxaa laga sheegay ani adiga aan sraacan hal maalin, ani waa dhex tegi, waa maalin dhan aan dhex taagnay wax uma soo arkin, adigana bal iraac hal maalin aan iska soo joogno meesha aad soo aragtid. hayay tiri way raacday. guriga hal maalin dhan ay soo dhex fadhiyeen, yani wax jaqaf iyo juqafka yeerayso male, waxa waa soo waayay. haye maxaa aragtay yiri waxba ma arkin tiri. wuxuu yiri tawakalna aan dhahno, ilaahay aan tawakalno, sameecadan soo gadanina, quraan aan ku shidayna, jinkana quraan ka adag marka nabixi. waxay tiri waay. guriga kusoo noqotay hooyada aabeed wuxuu sheegtay aniga waxay tiri ninkeyga odayay meeshaas isla degaynaa, wax dhibaato gurigaas ma qabiyo, wixii laga sheegay iyo wixii kaleetaba anaga waxba ma soo arkin. marka anaa ku qanacsan ana dega gabadheedii ka joog hooyada aabeed may naga dhac waa diid. gurigii alaayad xaal alaabtooda dhigteen way gateen, gurigii alaabta dhigteen, arooskooda la dhigay, gurigooda loo galbiyey. gurigii markay deganaayeen ay waxba dhibaato ka arkeen, ileen sameecada inta u shideen oo quraan ku shideen iska degan yihiin. barto labada qofood markay isku timaado ay lamaano noqoto, ilaahay hadduu awlaad siiyo awlaada dhalanayo. waxaa ilaahay siiyey 2 wiila dhashay, kadib haddana wiil kale dhashay. alxamdulilah. ilmihii markay xoogaa ay soo roronaadeen, adiga ilmo yaroo soo roronaada noqdeen, ilmihii waxay noqotay qolkooda la dejina. qolkooda ilmihii marka la geeyey habeenkii halwasaad iyo qaylo iyo orod maahane isxaan kale ma jiro. garba hooyadan waxaa ku taagan gurigan wixii degan iyadoo og ayay soo degtay. sidii habeen walba oo adkeysamayso. marka dambe waxay tiri fiiri walaalkay aniga gurigan ma deganaanay mana joogay, ilmihiigana ilaa ay laga dilo kow ay ka siiyaan waxa degan ma sugay. ilmiheeday wadatay guriga aabeed hooyada la aaday. waxay tiri ani gurigaas dhowr baa kuu sheegnaa la adaa madaxaday ka soo bas. waxay tiri alaayad xali tiri gurigaas ka soo gad, guri kale noo gad na deji, mayo may ka dheh nagu kala waday tiri.
aniga gurigaas uma socdo walaali gurigaas dhibaato ma qabin aniga dhibaato kuma arka adeeda dhib ku arkay jir oo ana dhib ku arkay jir laakiin ilmihii yararkay jir uma u gagsan karay jiraan ilmihii yararka ma u gagsan karo ilmo yararo hadda quraan aqri karaan maahan ilmo yararo iska difaaci karaan maahan marka waxay jir aniga tabar uma haayo guri saliim oo cidna deganeen oo jinaa degan shaydaana degan la dhihin yaa buuxay noo gat yaa gurigan kaa gadanaa mis gurigii raashay wax ka gato gurigii raashay ninoo helay sidiisoo kale asna qabaar moog ah oo asna guri raadina iga gadoo yiri wuxuu yiri weliba guriga intaa ku gatay maahane kala barkiisba iga gado lacagta oo ka gatay maan nuskiisa oo gatay ay dhaafale bis lacagtii nuskii oo qaaday bangiga oo dhigay lacagta nuskii oo qaaday oo bangiga dhigay bangiga ha dhigay guri kale rabo inuu ku raadsado guriga kale marka lacag ma taalo reerkii waxay rabaan biil halkaas gayo shaqadii waxay ka noqotay zigzag lacagtu waxay noqotay inoo baxsho soo u bixinay lacagta meesha ku dhamaatay asagane naftirkiisa baa zigzag oo meel oo seexdo iyo meel uu joogo maba yaqaan marba meel iska seexda ilmihii iyo xaaskiina waxay joogaan guriga reerkeedii adii si dhibaatadaas ugu jiray ayaa maalin dambe waxaa u yimid maxaa lahaa ninka oo ka gatay gurigii intuu soo noqday niyo dhigeys gurigaan adaa iga gadatay aniga tabar uma haayo gurigaan sideedaba waaba ku noolaa waaye lacagtii isoo celi qabso sabarleetada qabso waraaqa guriga waa kana iga wareegso seen kaaga wareegsadaa lacagba ma haayo aday kuu taala gurigii haddii kaleeto maxkamada isla korina dhibka koo ninka waa wareeg shaqadii sigsaaga ku noqdo marna waa tagaa marna nagtada waxaa leeyahay laga soo celiyo shaqadii waxaa ku dhacay shaqo la-aan waxaa ku dhacday reer la-aan waxaa ku dhacday guri la-aan wax aw haysto male maskaxdii istaabatay fiisiska maskaxdii wastaabtay ninka asoo isla hadlaya waa baxay furay ninka mudhiibno gurigii aaday guriga intuu dhex istaagay albaabkan oo balaqay ayaa marka asagoo kaligiis hadlaayo waxaa maqlay nin baartamentaha kale degan oo soo istaagay albaabka istaagu fiirinayo xisle ninkan yaa la hadlaa wuxuu yiri intuu soo galo wuxuu dhahay jinka meesha deganow guriga deganow iga raala noqda jisaaraan noqday nin jisaaraan noqday weligay dhib iima geysanina weligay ima dhibaatayna weligiin aniga dhibaato idinka sheeganayo ma jirto laakiin anigaa jisaar noqday oo idinka tegay marka waxaan dhihi lahaay raaliga ahaada waxaan soo wareego waa idinku soo laabtay ninkii albaabka u taagnaay wuu fiirinaa waxaa isleey ninkaan taloo ma fiyo saa ma ku fiyoya kaloo ninkaan ma fiyo asoo fiirinayo ninkii ordaye balakoonka u furnaaye ya balakoonka isku tuuro ila waa dabaq dheer balakoonka bab mac salaam waa dhintay ninka haddii lasoo fiiriyo waa dhintay ninkii marka baartamentaha kala deganaay ee dabaqa la deganaay ayaa marka booliiska yimid u sheegay wuxuu yiri ninkan albaabkii balaqan oo soo noqdo yiri kelmadda uu dhahayna waxay yiri anaa la yaabana loo sheekeena mar waxaas dhowri jinka guriga deganaa ma hortaagan la sheekeena a'uudu billahi min shaytaan rajim wuxuu yiri jinka gurigan deganow iga raali lahaada anaa jisaar noqday anaa idinka kabtaran weligeen ima dhibaateen weligeen wax iima geysan laakiin aniga ayaan qiimihiina garawaayo ku lahaa marka waxa waaye saas darteed ayaa dhibaato walba igu dhacday soo socdo soo wareega waa idin soo laabtay way kana waa ordayo soo orday balakoonka iska tuuray zib ana u jeedo balakoonka iska tuuray saas isku dilay subhanallah a'uudu billahi min shaytaan rajim ya ilaahi ya khan jinn wal ins illa la ya'budu allah wa fahant jinn wal ins ilaahi ayaa caabudna ilaahi ana khalqay jinn wal ins ilaaha khalqay subhanallah ilaahu noo nawadiyaan kulay oo noolyihiin mana ognihin anaga allah nala nawadiyaan taagana subhanallah siiba dhulkaan gaalo markii la dagaayo waxay ku fiican tahay adoo quraan aqrinayo degso haddaa ilowda xataa akhri laa xawla walaa quwwata illaa billahi al-ali al-azim waa midaan la iloobeyn haddii quraanka xataa ilowda ilaa uu kugu dheeraado xataa adoo dhahay tawakalnaa cala allah لا حول ولا قوة إلا بالله على العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله على العظيم إلا شرط إشي دانك يحيو كوسو صعدي وكا قوانا جنك جدك تاغنا وكا ليحنا لأنه كلام في إله أفكو قوتي تاسا مهمة سبحان الله إلهنا يخلق كمان تقصدين تاسا إن شاء الله
qisadan qisa lamid ah waxaan idin leeyahay sheerta iyo laagta subscribe-ka hanaga iloobina gambaleelkana furo sidoo qis walba kuu soo gaaro waxaan kaga tagayaa bash barwaaqo caafimaad cimri dheer cibaado suuban insha allah asalaamu calaykum